waxaan ku bilaabay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa maanta aqalka uu ku shaqeeyo ee ku yaalla villa soomaaliya ee xarunta xukuumadda soomaaliya waxa uu kula kulmay odayaasha beelaha banaadiriga iyo guddiyada doorashooyinka wuxuuna kala hadlay roble qabashada kuraasta beelaha banaadiriga ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa kulanka ku saabsanaa hufnaanta doorashada kuraasta banaadiriga la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo guddiyada doorashooyinka ee beelaha banaadiriga kulanka oo ay goobjoog ka ahayeen guddiyada heer federaal ee arrimaha doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ayuu ra-iisul wasaaruhu ku soo bandhigay sida ay uga go'an tahay xaqiijinta hufnaanta doorashooyinka iyo kuwa beelaha banaadiriga ee dhowaan la filayo inay magaalada muqdisho ka qabsoobaan odayaasha maanta halkan isugu yimid dhaqanka banaadiriga warkiina waa dhegaystay maantay maalin aan go-aan qaadanayna ma ahan qalbigiina horta khayr u sheega inaan idin dhegaysto ayay maanta ahayd wax badanaan ka fahamnay guddiga fiidka iyo xalinta khilaafaadka oo halkan ila joogana waxaa markhaati uga dhigay ilaahay ka soke inay dhegahooda ku dhegaystaan maantay sidaad u hadlayseen iyo qaarkiin waxyaabaha aad diidan tihiin waan ka dharagsannahay dhammaanteen marka qalbigiina khayr u sheega waxaan isku dayaynaa waan ogahay dhibab badan ayaa lagala kulmi doonaa sida wax laydinkugu qaybin doono 49 gember soo maan yo 49 gember 5 kursi u qaybiya waa shanigeeday wadataa kolleyto bini aadan aan nahay siduu ilaahay wax noo tuso wadatashi dadaal ayaan ku bixinaynaa hadduu alla idmo annagoo gacan siinayno guddiga idinka mas-uulka idinka ah ee siid ay hogaaminayso banaadiriga ay hogaaminayso sacdiya boolaay waxaana la shaqaynayaa aan rabaa inaan idin sheego guddiga fiid guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka mid baan u magacaabayaa iyo guddiga xalinta khilaafaadka guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka sida aan isugu afgaranno iyo tiim xafiiskii ka mid ah oo korjoogto ah oon fargelin karin waxaan rabaa sida ugu hufan inaan saddexdaas gruub oo ay anigana aan kontroolayo aan arrintaas u gudo galno markaan aragno labadan beri saddexdan beri wixii ka soo baxo geedkaa orod ku kortid maxaa la yidhi ordaa looga soo degaa orod kuma korayno degdega dhaafa 5 kursi waaye waqti fiicanaan qaadanaynaa isbuuc 2 isbuuc tartiibteen hadduu alla subxaana wa tacaala sacdiyiin waa u sheegaa yaan la degdegin meel loo degdegay ma lahan go-aanka ugu dambeeyo oo warbixinta markay ii keenaan markaasaan ilaahay go-aankaas aan isleenaha waa kan ugu dhow aan qaadan karno ayaan ilaahay u tabakalaynaa soomaan tabakalkaasaan ku soconaynaa aniga shaqsi ma wati waa idin sheegaya kursina idinkama rabi in laydan dulmiyina ma rabi siduu ilaahay igu og yahay ayaan qalbigay idinkaga sheegayaa waxaan leeyahay dadka banaadiriga meel kasta ay joogaan gudo iyo dibad walwalka iska daaya waa dadaalaynaa xaqaha u arkina qof jeclaysa hebel hadduusan kursiga helin cadaalad daraa dhacday yaa loo arkin hebel hadduu helana cadaaladaa dhacday yaa loo arkin waxaan isku dayaynaa inaan alla tabakalno iyo qaybiskaas siday saaxiibaday sheegeen 49 gember hadday ahaan lahayd wareeg a ku heshiisaan hadday ahaan la isla kuwii hore wax qabiilaadka u gooni ah aan ku xaq dhowrayno oo aan ku tixgelinayno oy qof kastana waxaad ogaataan inuu tartamayo oo markaas loo garto beeshaas ama gemberkaas oo loo arko qof kasta ama hore ha u joogay ama mid cusub ha noqdo waa la tartamayaa meeshay marka cilladda ka jirto waxaa waaye shacabka soomaaliyeedna inay ogaadaan ay tahay kursigaas waxaa mas-uul ka ah ninka beeshaas ugu odaysan ama suldaan ama malaaq ama oday dhaqameedka ugu weyn ayaa mas-uul ka ah waxaa ku xiga 2 oday dhaqameed waxay kusoo darayaan guddiyada siiba guddiga siit 2 xubnaha beeshaas ee bulshada rayidka ah oo isla beeshaas kursiga isku tartamayso waa loo qaybinayaa 5taas waa loo qaybinayaa dadka tartamayana waxaa la rabaa qof kasta inuu cadaaladaas iska dhex arko
وشنتاس أضي إسكده حركان سد حداس أضي إلا بد برشيد ريدك إسكده حركان مرك إنتاس الله سمايو شنتاس خفوت أيا وحي أنت وبر لسينايا فيتك حلنت غلافات كي سيد كسينايا توبر كاسم الحكومة سابسينيا هاي سد هاي كرسي جاس بقول إيكوغيس إرجدة لو قيبين لها سي حق الله قيبين لها سي الشرع الله قيبين لها سي نظام سن لو قيبين لها مركاس أي فهم كاس بوحياني إرقاداس قدقى يسوامك عبانو بقولي كودة توبرا لسينا يا مالين تاسنا وحال الشاعين يا كرسيقاس مشرحين تيس كرسيقاس وطرطميس رئيس وزراء محمد حسين روبلة أيو كاسيها ومانتا لكلمي قديدة دورشوين كهرر كودة كل دون يؤذياشا بلها بنادريقا وحنو كلها اللييي قبشادة كراستا بلها بنادريقا إمقالة مقدشو تاليسكا عيدكا بوليسكا سوماليا يا شاقي إني تلابو شرعيه كقادي دونان غنعساتا دا سوق بكاراها أي حيري قوبهو دا غنعساتا قوبهو دا غنعساتا حيلي دوال سووريي إن دور عشو أو حرنا قيبا كميدا سوق بكاراها إمقالة مقدشو سوال لحريرا أمركا صوبحي أوروكا خبيسان إي داعش أو غنعساتا دو أي أيدين وريهنا محمد عبد الناصر عيالة أي وركاسي إنو هيا muddo saddex cisha waxa albaabadu xirnaa qayb ka mid ah ganacsiga weyn ee suuqa bakaaraha iyadoo ganacsatadu ay sheegeen in canshuur ay ku soo rogeen dhaqdhaqaaqa daacish taliska booliska gobolka banaadir oo howlgallo saaka ka sameeyay suuqa bakaaraha ayaa dib u furay qayb ka mid ah ganacsiga xirnaa taliye ku xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka banaadir ayaa howlgalkii saaka qayb ka ahaa kulan ay yeesheen gudiga ganacsatada suuqa bakaaraha iyo sidoo kale laamaha amaanka ayaa waxay kulankaasi ku gurfeeyeen waxyaabaha keenay in la xiro ganacsiga suuqa bakaaraha afiyeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo intaas ka dib warbaahinta uga warramay kulankii ay yeesheen gudiga ganacsatada suuqa bakaaraha iyo sidoo kale howlgalkii ay sameeyeen ciidamada booliska ayaa sheegay in markasta ciidanka boolisku ay sameeyeen doonan howlgal kuwan oo kala lagu xaqiijinayo amaanka gobolka Banaadir waxaan rabnaa ummada Soomaaliyeed inaan u bayaanino in xaaladda suuqa bakaaraha ay tahay normal ay dadka bulshada ah kuwa ganacsada iyo kuwa ganacsanaya ba ay wada shaqeynayaan oo dhex joogo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo muhiimad gaar ah siiyay shaqada suuqa asagoo ciidanka booliska Soomaaliyeed muhiimada bakaaraha ay leedahay awgeed u sameeyay laba saldhig oo booliis ah oo ka howlgala iyo ilaa iyo 12 rugood oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ay leeyeen oo ku yaala gudaha suuqa bakaaraha oo ah in amaanka la sugo suuqa bakaaraha wuu furan yahay waa goobta hadda ka la hadlayo oo dadkan waa ganacsanayaan magaaladan waa iska caadi suuqa jawigiisana ganacsi wuu socdaa ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo bulshadu way wada shaqeynayaan wax xiran oo suuq ahna ma jiro guud ahaan ummada Soomaaliyeed inkastoo ganacsi kula bakaaro waxaan u sheegayaa in cid kasta ee tabasho qabta oo ka tirsan ganacsatada suuqa bakaaraha ay la soo wadaagaan saldhiga booliska ama rugta booliska ee kugu dhow ma jirto goob ganacsi oo rug booliis ay u jirto muddo dhowr kilometir ah rug kasto ganacsi rug booliis ayaa waxay u jirtaa hal kilometir wax ka yar marka waxaan ku wargelinayaa ganacsatada suuqa bakaaraha cid walba inay la soo wadaagto rugta booliiska ee ku dhow ama saldhigga booliiska ee ku dhow mana aqbali doono goob ganacsi oo amarka dowladda aana lagu xirin inay xirnaato cid kasta oo isku dayda goob ganacsi inay amar kale ku xirto waxaan ka qaadi doona talaabada ku haboon ee sharciga waafaqsan waxaan u aqoonsan doonaa inay gacan siinaysa cadawga ummada Soomaaliyeed cid kasta oo goobteeda ku xirta amar aan ahaynkan dowladda waxaan u aqoonsan doonaa inay ka mid tahay kooxaha ka soo horjeeda nabadda ummada Soomaaliyeed General Awukar Warsame Xuud oo dhawaan ka soo tagay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan isla markaana wada hadal la furay filla Soomaaliya ayaa shir jiray oo maanta ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in qaranka Soomaaliyeed uu u tanaasulay isagoona ka hadlay arrimo kala duwan. Waa inaan iska ilaalinaa kuwa isku dayaya in naloo soo isticmaalo oo shisheeyaha soo isticmaalo ee aan doonayn in aan dowlad buuxda oo cagaheeda ku taagan ee adduunka la jaanqaadaan noqono. wararka intooda badan
waxay u dhacayaan warar Soomaalinimo. Annaga waxaan nahay reer Hiiraan, waxaan ka kacnay xaq iyo xuquuq reer Hiiraan ka maqan ayadiyaana baad goobkeedu ku jirnaa. Waxaana rajaynayaa inaan si fiican u dhammaystiro ilaahay hadduu yidhaahdo. Reer Hiiraan waxaan u sheegayaa, haddaad doonaysaan in magiciina uu jiro, masiirkiina uu jiro, meel walba aad joogtaan mid ahaada, haddii kale sida maanta tala imaanaysa in nala kala qaybiyo oo nala xukumo, in nala kala qaybiyo oo wixii carruurteenna aan siin lahayn dad kale ay carruurtooda siiyaan, taas waxay keenaysaa marka arka sida Hiiraan ay u taallo, wejiga ay leedahay, waxqabadkii laga rabay iyo horumarkii laga rabay iyo farxii ay ummadda farax gelin lahaayeen baa maqan. Waxaan ka soo tegey dad iyo dal baaba dhibaataysan. Dhibtaasna waxay ka timid mas-uuliyad xumo maamulka ragga haya. Cisbitaal nooma dhisna, caafimaad ma jiro, waxbarasho ma jirto, beerihii abaara ku habsatay jiilaal, xoolihii waa dhammaadeen, wax bini aadana oo maamul sheegta oo ummaddaas baaba'aysa u soo jeeda ma jirto. Waxaan leeyahay marka dadka mas-uuliyiinta oo mas-uul isku sheega ah ee aan la dhihi karin waa mas-uuliyiin, hadday dadkooda wax tari waayeen, dadkoodana soo raaci waayeen, siday rabaan dadka inay ku hoggaamiyaan? Darraad waa maqlayay wax dabageed oo ku hadlayay, walaalkay aqoon darra u geysi. Qofka anna waa caynaya oo walaalkiisaana Cali Guud laawana soo dhowo uu leeyahy, waa ayaan darro weyn oo meesha taalla wey. Ninkii guriga la deganaa oo la dhashay uu taladiisa diida, nin kale uu taladiisa qaadanaya. Waxaan annaga mar walba u tanaasulaynaa qaranka Soomaaliyeed. Waxaan shaqo la qabanaynaa qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay qaran inuuna dumin dambe. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweyne farmaajo sida uu noo soo dhaweeyey ee sharaf kale, mahadcelin weyn oo ballaaran aan ka bixinayaa ummadda reer Hiiraan oo dhanna. Waa u sheegayaa in si sharaf leh oo maamuus leh oo Soomaalinimo leh naloo soo dhaweeyey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha weli waxba kama hayno, laakiin markaan is aragno ayuu wadahadalku noo bilaaban doonaa. Inta ciidamada beledweyne la geeyey, mowqifkayga waxa waaye ciidan waa ciidan, annaa nin ciidan aan ahay. Ciidankaas beledweyne la geeyey hadduu si Soomaalinimo u shaqayn waayo waa soo celinaynaa, hadduu Soomaalinimo u shaqeeyana waa ciidankii aan u baahnayn. Kaasi wuxuu ahaa Jeneraal Abuukar Xuud oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabanayay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa dhinaciisa waxa uu ka hor yimid shirkii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ku go'aamiyeen in dib loo soo celiyo ciidamadii dhowaan la geeyey magaalada beledweyne. Wariyeena Yaasiin Cali Axmed ayaa warkaasi magaalada beledweyne inooga soo diray. Gobolka
جهت عثمان او كنور بحنيد مانت مغالدة بردويني كو قبتيا يا كادلي حالة دقوب الكيران يا هذا الهين تحوغن يكاد لطيع اذا مضي سو قجر قرقر يهرم عد كوا او دوان دولاد الصومالي سو قارتسي مغالدة بردويني قدومي على جهتا يا او قهرين كادلي موقف كي سكوا دن اذا مضى لكاني مغالدة بردويني اي ان مامل كو قوب الكيران حلقا نو اذا مضى سو باهن يهي اذا كاس وحو واجبات غران ومحوية هي كو وحولون تقالمي يا شباب لماكا مقالة الحريرية والبولة بردية بلدوين سمفرنا بولة بردية جالاقسي سمفرنا بولة بردية محاسي سمفرنا بلدوين يا محاسي سمفرنا متباني بلدوين سمفرنا هذا ميل نوف يوم يتقرن إنسان وما سببت اللغة غيلي ليوم مقرى كراني مرك هدي اي جيتو دادك ايامهن اما سنددن دبو حسوا بحي شيء وحبال لقيمين ايا لين عفي عان لقم ايقاي واحد لقي استاقيا لين عا اكستريمكا وعاد حون لقي استاقيا لين عحون هدي لقي استاقيا حتى عيدا كاس وعيدا كيني وويلشيني وعيدا صوماليات إنه ودي أديك الله كيني ترى لا لو كان نحبان كلها قرر صاحب ضيع هذا باقي مودرة إمال لي وده هذا الشيء وحوينه وحدي بعلم ملي وايو مركز تا أو إيش بدل سياسي دي مادو أما حارض شو قالوا قابق وسينا فكان أو أنا ay soo gaarto dirbi isku qaad qaad wa jiri jiri waligeed wax weyn oo dhiba ma dhinaca kale gudoomiyaha gobolkeena oo si hadli ayaa wax raisul wasaare maxamed xuseen roble ku eedeeyay in la siyaasadeynayo ciidamada qaranka ee soo gaaray baradweyne waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolkeena ka soo horjeesay shirkii golaha wasiirada ay ku go'aamiyeen in laga soo daadgureeyo ciidamada la keenay baradweyne laba shay haday dhacdo election ku Soomaaliya ku heshiisay doorashada Soomaaliya ku heshiisay ee laba deegan doorasho la yiri haday baladweyne ka wareegto qof kale oo aadamiga oo dakanada gasho ma jirto waxa galay ninka prime ministerka dalka ka sababtu tahay asaga yiri ninkii Soomaaliya dooratay ii wareeji doorashada iyo abriga doorashada ii wareeji أنت أولوك تيني إلتا حدي فير قراء إكا غلدنتو حال بوينتا حد إكا غلدنتو دا كاني دينو مالي سارة انتا روبلا نيكا اللي يرادو إبراي ميريسر كا أيا أرين تاسي أرين أوو بري روه وحا مشكلة أه وإن آل لوغا فكرة أوباهن هداد مدحتا هاي باور كل لوغه ما ادغسدو لو ما استعماله ددك ما حدو تاه ياسين علي احمد يونيفرسال تي في بردوينه مغالده نيروبي ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu baqdin qaba in ay weeraro ka geystaan kooxa lagu sheegay in ay yihiin argagixiso safarada hare galbeedka ayaa arintaasii ka soo saaray digniino ee degan magaalada Nairobi waxana ay bixinayaan farimo la xariira qatarta soo wajahan Nairobi wariyeena Saciid Qarafaan ayaa warbixintaasi no soo diray digniinays ka soo daba dhacay oo ay dirayeen safaarada reer galbeedka ee Kenya degan ayaa waxay sheegeen in weerar argagixiso ay ku soo food leeyeen caasimadda dalka Nairobi safaarada Faransiiska Jarmalka Ingiriiska Netherlands iyo Mareykanka ayaa dhamaantood waxay soo direen digniino ay la wadaageen dadka ka soo jeeda dalalkooda ee Kenya ku sugan iyo muwaadiniinta Kenyaanka ahba waxayna soo tabiyeen war dheel leh oo sheegay suurtagalnimada weerar argagixiso oo dhaca inkasta oo si toos ah loo sheegay kooxda laga cabsii qabay inay geysato weerarka safaaradda Mareykanka ayaa si gooni ah waxay u dulistaagtay goobaha la isugu yimaado sida suuqyada garoomada goobaha cibaadada iyo kulamada isusoobaxyada ah sidoo kale meelaha cabsida laga muujiyay waxaa ka mid ah deegaanada xuduudaha la leh Soomaaliya oo suurta kale ay tahay inay ka dhacaan weerar lagu beegsanayo dadka ka soo jeeda wadamada digniinta soo saaray iyo kuwa Kenya ba afhayeenka booliska Kenya Mr. Bruno Shiozo
الله هذلي ورباه أنت أي شيء إن كان يسون واحد دقني نهكيل سفارة رجل بيت كذل كدقن وحونا أنت قدر إن يسون عبسي كقبين ورر أرجع يسوا وكذا عملها مهم كهيه كي العاصمة نيروبي لا مها منك أي كتير في جنان سره وحين تتكريت كوجو باقي نحل والبين إلا السعودان حال الضع ويسو ورجليان ضيع أركان دغ دغاقي أي كشكيان مدحونا ذلك وهو كنيات أي شل وحو كل لقات مدح دمك ذلك وحونا فرينيات كيان منك جود ذلك كحذا الشباب أي هري ورر وقاضي عاصمة نيروبي وحين وجودن بي ورر كي كنا عيو تلك دوسيد سنة كلا بدكوني سجالي تمنكي دانك كلا الشباب ayaa maalmihiina dhaafay waxay weeraro dhowr ah ka geysanayeen deegaan xeebadka Lamu ee dalka Kenya waxayna ciidamada amniga halka ka wadan howlgalay ku doonayaan inay ku soo afjaraan kooxda halka weerarada ka geysanaysa Saciid Qarafaan Universal TV Nairobi Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta olole indhaha loogu fiiqayo dadka ka xanuunsanaya indhaha waxa ay ka bilowday magaalada Muqdisho waxana qorshahaasi ka faa'iideysanaya dad gaaraya saddex kun iyo 200 oo qof oo inda fiqis la sameyn doono sida Cabdi Taliil ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa daah furtay olole inda fiqid saxid iyo daaweyn loogu sameynayo in ka badan 3000 iyo 200 oo qof kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho ololaha inda fiqida iyo daaweynta ayaa wasaaraddu ka daah furtay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir waxaana ka qayb galay dadweyne ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir oo ka faa'iideysanay mashruucan mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya dhaqaatiir iyo marti sharaf kale ugu horeyn waxa daafurka mashruuca inda fiqida ee wasaaraddu bilowday ka hadlay Ismaaciil Sheekh Ibraahim kusimaha agaasimaha madaxa koortaga iyo xakamaynta mashruuca aragga ee wasaaradda caafimaadka waxaana uu faahfaahin ka bixiyay mashruucan ee dadka ka faa'iideysan doona mashruucan waxaa ka faa'iideysan doona ilaahay haduu yiraahdo dad gaaraya 3200 oo qofood waxayna isku jiraan dad heli doona inda fiqis iyo daaweyn iyo aragti saxidba si aad la socotaan wasaaradda caafimaadka ee federaalka ee Soomaaliya ee hoggaaminayso wasiir Fawziya Abikar Nuur waxaa ka go'an mar walba iyo xilli walbaba in shacabka Soomaaliyeed ay helaan adeeg caafimaad oo dhameystiran ee bilaash ah qaybna uu ka yahay adeega caafimaadka ee aragga qofka shacabka ama qofka muwaadinka ah wax lagu jarjigareenayo oo lacag ama jirto hawshan waa hawl free ah baaritaanka qalliinka daaweynta kadib waxa waa mataqaan waxa loo yaqaan post operative medicine uu qaadanayay kulli waxa waa wax free ah waa sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Dr. Maxamed Cabdullaahi Kooshin waa raatarka sameyn doona inda fiiqida iyo warsale Maxamed Cali oo ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb galay bilowga ololaha inda fiiqida aadan ugu mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka runtii in ay liir ka qaadato programka muhiimka ah ee maratii lagu daryeelayo indhaha dadka Soomaaliyeed waa sidoo sheeg Ismaaciil mashruucyada badan ee Soomaaliya ka socoto mashruucan wuxuu uga duwan yahay indhaha Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed indhahooda lagu daryeelayo dhaqaatiirta fulinayo maaratay adeegan caafimaadka indhaha ah saa hore u barateen waxaan diyaar u nahay insha Allah adeeg wanaagsan oo bulshada si sax ah uga faa'iideysato wali bulshada maaratay inay wala gaarto maaratay kuwa danta yani dan yarta ah aan awood u lahayn inay ka faa'iideystaan mashruucan oo kaleeto inay imaadaan insha Allah ay ka faa'iideystaan ugu dambeeyay qaar ka mid ah dadkii ololaha inda fiiqida ka faa'iideystay ayaa uga mahadceliyay wasaaradda caafimaadka mashruucan muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed waxaan u nimid inaa yaani macna in dhahan oo ilaaha daawale naga daaweeyo naga fiiqo si lacag la'aan ah naxariis ay ku jirto wasaaradda caafimaadka waa u mahadcelinaynaa ilaahayna waa u mahadcelinaynaa alxamdu rabbil caalamiin shukr sida wanaagsan noogu soo dhaweeyey haddii la dhihi lahaa yacni macnaha lacag baxsada badanaa waxaan u badagnahay dad yacni macnaha qaxootiya leh annagaan hadlay qaxootiyan deganahay mana awoodi doonin inaan macnaha 200 ama 300 inaan bixiyo oo dawadeedana aan bixiyo ma awoodin alxamdu rabbil caalamiin shukru aniga ilbaan xogaa adiga maanta jubi iga dhacday ishii waa la iga qalay waana ku guuleystay hadda ilaahay waxaan ka rajaynayaa saa ujeelaha ilaahay indhihiisa nuurka allah u saaro iyagoo dhan
wixii ka soo shaqeeyay wasiiradda caafimaadka iyo taqaadiirta iyo islaamka dhan oo arrintaas ka soo shaqeeyay iyo taqaadiirtii arrintaa ku fakartay kulli ilaahay khayr ha siiyo. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho. Magaalada Hargeysa munaasabad lagu qabtay isla markaana si ballaaran loo soo qabanqaabiyey ayaa lagu shaaciyey urur siyaasadeedka cusub ee lagu magacaabo Ururka Shacabka Soomaaliland. Aamiin Maxamed Axmed ayaa warkaasi Hargeysa ka soo diray. Hotel gulada magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayo urur siyaasadeed la magacbaxay Shacabka Soomaaliland Somaliland People Party. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadani oo socotay muddo saacado ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii munaasabadaasi lagu soo casuumay iyo siyaasiyiin qayb ka ahaa dhismaha urur siyaasadeedkani. Ururkan waxa uu ka yimid dad dhalinyaro ah isugu jira siyaasiyiin hooyaron saxaafiyiin dhaqaatiir iyo aqooyahan badan oo reer Soomaaliland ah kuwaasi oo arkay maanta in xisbiyadeedii ay doonaynay inay kaga baxdo qabyaaladda ay u muuqdeen kuwa sii korinaya qabyaaladii aynu doonaynay inaynu ka tagno. Soomaaliland waxay u baahnayd urur ka duwan ururo badan oo ama horey inoo soo maray ama dhawaan lagu wada dhawaaqi doono oo uu ka dhasho xisbi ka duwan xisbiyadii aynu soo wadnay 2020-sannadood muddada ahayd ee kootada ahaa. Waxaa ka wanaagsan in ururada la isu keeno, laakiinse marka hore sida ururka loogu dhawaaqay qaar kalena waa lagu dhawaaqi doonaa, laakiinse anigu waxaan hubaa in laysu wada iman doono oo maanta urur Soomaaliland oo dhan haddii bay ka wada tarjuma. Waxaan aad u xusayaa inay maanta noo tahay maalintii oo kale noola dhigan tahay, taas oo ummad badani ka soo horjeeday, hase yeeshee aynu ku caalamaalay kana waa lagu caalamaali doonaa. Waxaa jooga rag badan oo siyaasiya waxaa kaloo rambaryeynayaa in loo doorto guddoomiyaha Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye in loo doorto guddoomiyaha ururkana. Waan rambaryeynayaa raggii aasaasayaasha ahaa ee gartay inay hameeyaan oo ay Saleebaan u doortaanna. Gabagabadii waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka SPB Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagle Toosiye. Wada lahaanshaha la wada leeyahay ururkan waxaa la doonayaa inay ka soo baxdo midnimo buuxda oo dal iyo dadba ah. Waa ururka madax bannaan qabyaalad. Qabyaaladdu ha dhacdo. Xisbiyada waxaan u sheegayaa qolada mucaaradka iminka jirta, madaxweynuhu isku shaandhayntooda ma sameeyo, xisbiyada isku shaandhayntooda waxaa sameeya dadweynaha sameeya, shacabkaa sameeya. Shacabka waxaanu ka codsanaynaa isku shaandhaynta aad samayn doontaan inaad nagu dartaan, aad baan ugu codsanaynaa. Urur siyaasadeedkani ma aha kii koowaad ee Soomaaliland lagaga dhawaaqo intii ay xukuumadda Soomaaliland shaacisay inay furan yihiin ururada Soomaaliland. Amiin Maxamed Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, Hargeysa. Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa garowe loogu sameeyey munaasabad soo dhaweynta doorashadiisa ah. Waryaheenna magaalada garowe Xasan Haykal ayaa warkaa inoo soo diray. Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynayay doorashada xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh oo mar kale kursiga baarlamaanka aqalka hoose ee deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Nugaal lagu doortay garowe. Waxaana ahayd munaasabadan mid loogu mahadcelinayay isimada iyo nabadoonnada beesha uu ka soo jeedo xildhibaanka. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa qaybo ka mid a waxgaradka cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ganacsatada. Waxaana hadima sharafeedkan loogu sameeyey xildhibaanka Beerta Barako. Qaar ka mid a waxgaradkii madasha ka hadla ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: waxaan u ambalyeynaynaa sidii aan horeyba u sheegay xildhibaanka, waxaan kale
oo halkan jeclahay inaan ka xusno dadkii garbaha u ahaa oo la shaqeynayay oo kampaynka kala shaqeynayay iyo isimada ciise maxamuud oo ugu horeeyo islaan ciise islaan maxamed iyo suldaan siciid maxamed garaase assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa waxaan ku darayaa haddii meesha xafladda la dhigay waa aynu malaynaynaa isumaatinkeedana waa la calaamiyay waxa aynu loo dan lahayna cali yuusuf calxoosha xildhibaana inuu nagu ducayno inaguna aynu raalli uga nahay saasaynu baan u dhugnay marka ku hambalyeynana cali yuusuf calxoosha hadafkiisa iyo yoolkiisa waan ugu ducaynaynaa waxaana rajaynaynaa ilaahay idankii sidii hore ee hawlkarka u ahaa ee u magacownaa ee u sheeganaa sidaa si lamid ayo si ka wanaagsan inuu ilaahay ugu garab galo inuu dantaan ummadda iyo dadka iyo diinta wixidan ugu jirto inuu ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyo war buule magac siiyayo muuna loogu daray waa geesi xildhibaan oo garasha agtiisa ta war geesi baa tahay oo qoombaad ku gaaban tahay gayigaad u shaqayna soo guulla waa og yahay anoo ku hadlaya afka gabdhaha cali nuur waxa weeyaan waxaanu hambalyo iyo salaam kal iyo laab ka soo go'day ugu hambalyaynana xildhibaan cali yuusuf cali xoosh cali yuusuf xilka allaha kuu fududeeyo soomaalidu waxaa ku maamaada meel haddaad joogtay ama waa laga muuqdaa lagu muuna leeyahay ama waa laga maqnaadaa cali baarlamaanka markuu joogay nin muuqda oo magac kule buu ahaa anigu si xooga badan baa la socdaa wuxuu cali madax ka ahaa guddigii loo saaray qalbi dhagax runtii riboodkii uu keenay yacni aada iyo aada baan ugu qanacay dad badan buu waxtaray oo anigu waliba intaan xogaalka ahayn in aan saaxiib nahay oo la yidhaahday in xaaji cali duulaan guri laga haystay iyo madaxtooyeed u dhow oo safaaradda jarmalku ay deganaan jirtay intaasi kadib waxaa munaasabadda soo xiray xildhibaan cali xoosha waxa uu sheegay in matalaadda kursiga ee deegaanka iyo beeshaba uu ka soo jeedo uu ugu adeegi doono daraha soomaaliyeed midda puntland iyo midda deegaankaba haddii ilaah idankeeda leeyahay cid wax isu qabta iyo cid wax kale ah ma jiro kursiga iyagaa loogu shaqaynayaa haddii ilaah idankeeda leeyahay cid cid wax u qabtana ma leh muxuu ahaa hadda aniga waxaa layga sugayaa wixii aan qaban lahaa iyo xawligii aan ku socon lahaa intii tabartayda tahay waana ii ducayseen in tiro badan oo ehelka oo kursigan inta lehna munaasabado badan baan kala soo qaybgalo ay u duceeyeen mar labaad iyo mar saddexaad baan waydin salaamayaa xasan haykal universal t v garowe tuulada najax ee hoos tagta magaalada balad xawo ee gobolka gado dadka iyo duyada halkaasi ku nool waxaa saameyn ku yeelatay abaaraha ba'an ee xilligan ka jira gobolkaasi gado nolosha xoolaha iyo dadka sida ay iminka tahay waxaa warbixintan magaalada balad xaawo kaga soo dirtay wariyaheenna zamzam cabdikariin macalin abaarta gobolka gado maalinba maalinta ka dambe waa ay kasii daraysaa xoolaha dadkuna waa ay dhaafayaan halkan waa tuulada najax ee hoos imaada degmada beled xaawo dadka ayaa waxa ay wajahayaan xaalad adag kadib markay gebi ahaan xoolihii dhaafeen gudoomiye ku-xigeenka tuuladani oo la yiraahdo maxamuud aadan cabdi baadow ayaa la hadlay t v-ga universal waxaana hadalladiisi ka mid ahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaaliyaal waan salaamayaa waxaan joogaa tuulada najax waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka tuulada najax dad fara badan oo soo barakacay baa meeshaan degan dad horoo sii deganaana waa jireen marka markay saas tahay waxaa weeye abaaro fara badan oo ba-an baa meeshaan ka jira duunyadii hadday ari ahayd iyo hadday lo ahayd waa dhammaatay dadka unbaa hadda hadda lagugu diidayaa wuxuu marayaa geeri kala dirir xanuuno fara badan baa caradan ka jiro ilmaha haddaa lagugu diin shuban baa ku dhacay dadkii malaariya iyo dhakafiifa iskaga dhufatay wax ilaah awuurtoo lagu daaweeya ama gargaar ama haddaa lagugu diidan hay-adaha dawliga ama internationalka waxaan ka helna ma jiraan oon fara badan waa iska jiraa waxaysan
كريتو مهايسن دادلو هكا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 ك
إلهي مرشي آه ولي دمدينا والقود فايل لاقيلي ماه دبا تمنين ير حتن مدين تكوينينا ولا لحان إسلانك واللوكو توقم والكالهنين درسي مجران سيكستوي أحاتو أبار تني حولها أي دميسي او داتسان دافاها تولادا ايا واحا اي قطر ويهين دادكا ديگانكا عدر كالورا ان او غوبتاكا ديلاعو زمزم عبدكرين يونيفرسال تي في بلد حاو قار كمي داها او دياشا داقانكا غوبلادا وقوي او شير جرايد كو قبتي مغالادا مقدشو اي ايا شاگي ان شخصيات كاترسان حفيزكا ريز وزارها اي بوبين كراستو دي اينا او اديك سدين أود أيضا سيدا أي هذا الكود دجان سيدا عبد التحليل أي فافا أنت ورك عنده هيا قار كم إذا وضياش الدق إنك قبل هذا وقوي وشرت شرايط كوب تي مجال هذا مقدش رأي شيء جاي إن لبابي كراستي إلى هاي أنا ينقدم بيان باب كان شخصيات كتير سن حفيز كرز الوزارة الصومالية وضياش يصل الدين تشرك كوب تي مقدش رأي شيء جاي إن هايين وضياش يصل الدين تسوح ولا يرجد يهرو أي شيء عين قد يقدر شوي إنك قبل هذا وقوي balse lagu bedelay kuwa cusub isla mar ahaantaan ergadi ay soo qoreen lagu bedelay erga aan ahayn beesha iskala kursigaasi waxaan leenahay raisul wasaare xalay waan ku amaaneynay baanta kuma amaaneyno ah islaanimo iyo cadaalad iyo maarka maanta maartay masuulnimo kama soo muuqato waxaan leenahay ilaahay ka baq dib u noqo anagu waxaan ku hareyno waan ku cabsanaynaa ma jirto lafahayaga dannimadayada cadaaladayada waa ku dhimanaynaa lafahayaga ha isku kaayo dhiiman qolxaddo madaanaaaa waxaa weeli qofku hadduu cadaaladda ka tago ilaahay baa arkaya ilaahay baa ilaalinaya waxaan arkayaa inaad cadaaladdii ka tagtay in intaas wadaya حاجة كم إنسان وجنابك حاجة إنه كم إنسان وجنابك الجدي يحمل أغلى إنك إلا دافي فك ما لو عرفت إلا صوت صارك بركة تدافعنا ما قبطه واروح هي قال له سوء لي نكا إمك الغش يا غي إتا يذاب أو بدل إلا ليه لرب لوط أو مقال هذا مجوغو أنا سند إيا صدح بلود بان جوغنا وإيا أنا واح أدونك اللقاء أو يبا إتا أضيبو بدلال ليه أضي شالي يمدو الله سمايستي أوي هبراء إيمار ميل شو كي يمدي إيا ورقدو كي يمدي إيا وعنو هايستو منا مجلو هل كان بان أو إيا تشانيني أغل كسرا لو تشانيي مجوغن حقو جوغي سلدانا دي أغل انتي انت بحال كم بجوغان هيرك على سوء الدنيا مش رحين تلك بيجوجان يرجع الله شيء جايو ما البوكو هايستا تذكر يا جماعة تذكر يا جماعة وعند وزارة كلها حداد قمتها حدا أنا دوالين تين مالي تفرجا سقبتين على الشيء حدا رمتها كراسي دا دب علي دب ودق أنا كنا سكون ما عنه والله يا أنا أنا نك أقول ما أنك أكيرين نك أقول ما أنك أكيرين نك أقول ما أنك أريين نك الدورشات أو قلمي الصومالي وحكي قبرين عنا كاكيرين وحا علينا هاي هذا اللوغ مكي هاليني وحا إنك كمسؤولة دعا إنك أوبر يا وحا ندعا يوا إنك ما هادت كرام ما ها وادت إنك رأس رقصة سيسين ويجي دادك عندك دعاية دادك إذا كنوه الرأي لغو دمتي ما تنوه الرأي وادت إنك رأس رسول نجيرك لي وغو الرأي إذن عبد الله جير وهو مشرح الليبان أو ترتميس كرسي حب لباب وقال لحظن يتضبو أيا وقو باغضي رئيس الوزارة الصومالية إلا تشوتي باب كاللغو هايو كراس تقو بلده وقوي رئيس الوزارة دورشة دادا لغو ديبي ما أمل كيدا نحيا وحاويان ننكاسي قربو يدينكا يدينكا هايو أيو أنك وحب السمين ايا إنو نقضل تنتو شخصي ساقو أه وكلجي أه وحب السمين كرامي جرتو لكن قرب ويدك أركيا وحسن عدالة ماها دور شضي لعدالة نقطانا وحول باكو ونكسنانية
أدر باب أنا باب كي هوري لقيه هذي كانوا أبغى كدري يهيبا سلطان كي رير كي دماني أنتي لشاعي إسق الله شاعي أو إسق كعرري أدر رير كوب بسلاعي اسمه البودونية الحق أدر حكوا قفصني هو يدو يلمي هذا لا بتشر هذا يلدر تمرس تحتك معركة كرو سيد عبد التاليل يونيفرسال تي في مقدش gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tagay dhismaha dekedda Meed iyo xarumaha dawladda ee degmadaasi Saciid Muuse Faarax ayaa warkaasi inoo soo diray gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Istabar ayaa gaaray degmada Meed ee qoyga Cirigaabo waxaana gudoomiyaha gobolka Sanaag markii uu gaaray degmada Meed uu kormeeray xarumaha laamaha dawladda oo ay ka mid yihiin saldhiga booliska degmada Meed taliska ciidanka badda xarunta kastamka cashuuraha iyo dekedda Meed oo dhismaheedu socdo kormeerkaasi kadib waxa uu gudoomiyuhu la kulmay maamulka degmada Meed iyo qaar ka mid ah bulshada reer Meed waxaana ugu horeeyay ba gudoomiyaha warbixin ka siiyay xaaladda degmada Meed degmada Meed Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh iyo qaar ka mid ah ciidamada booliska militaryga iyo badda Ilaahayna waxaan ka baryayaa oo aan insha Allah rajaynaynaa in mashaariic inta ka sii badan iyadana ay noo fuli doonaan aan dadweynaha reer Meed waxaa looga baahan yahay inay wada jir gamcay isu qabsadaan oo aan si kal iyo laaba ay u wada shaqeeyaan mashruuca dhismaha wadada Tabca waxaa ka qayb qaatay dawladda dhexe iyo dawladda hoose ee degmada Meed oo iyaduna qalabka qaar ka qayb qaadatay iibinteeda waxa kale oo ka qayb qaatay dhamaan jaaliyadaha ka soo jeeda deegaanka gobolka Sanaag waxaan leeyahay dadka reer Meed dhamaantiin sidii ay Meed u noqon lahayd berberatu aan ka wada shaqeyno halkana seexday dabeytana waan aasmo bacaad bay qariyay maqsinkaas aan tagay isna waan ku aasmay meel aan xamileen garan waayo aniga waxba ku nooleyn bacaad ay u dhacday laba bilood bay nila joogay halkan nicmad iyo halka wixii yaalay maanta nicmada la haysta hadii la xusuusan waayeen ilaahay nicmadiisa uu la noqdo waxaan soo maray burcadbadeedii oo askarigu saddex jeer badda gali jiray oo dadka la baayici jiray loo jiray 1000 doolar baa lagu siinayaa askariga ninka qofkana raacaya noo adeegaya dadweynahaasi ku nool xeebaha gobolka Sanaag waxay nagala qayb galeen si kal iyo laaba sababtoo ah meeshii marayaan ayaga sheegay tahay abaaru iska jiraan waxaan doon dadkaas ay wax u baahan yihiin taakulo taakulo u baahan yihiin dadka aad demsaakinta ay wax ma haysatada ah taasi waa tax miyiga laakiin kamida mashaariicda ugu waaweyn mashaariicda dalka ka socota aanu rajaynayno inuu dhameystiro egastation dambena oo ku daro hadii Alla yiraahdo aanu nahay deegaanka Meed waan kugu soo dhaweynaynaa nasiib wanaag baad u dhalatay ilaahay baa waqtiga kugu gartay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ugu dambeeyay halkaas ka hadlay ayaa yiri waan halkan baaq uga diro dhamaan qurbajooga gobol Sanaag iyagoo aan kala hayb ahayn oo kala ab ahayn inaan si guud oo milgale uga qayb qaadano wadada isku xidhameed iyo Ceyrigaabo waxaan doonayaa inaan awood saaro oo aan campaign u abaabulo dhaqaale loogu ururinayo sidii wadadaasi u dhismi lahayd insha Allah bismillaahi kariim dadkii dhaqaadaanka ku bixiyay hore waxaan u sheegayaan halkan u marinaya wadadii in wax fiican laga qabtay Saciid Qurbaawi Telefishka Universal Ergabo Mas'uuliyiinta maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa booqday xarunta lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah ee xirakacaan ee ku taala degmada Afgooye. Cabdi Fitaax Cali Cumar Tawakal ayaa warka ino soo diray. Gudoomiye ku xigeenka amniga ee degmada Afgooye iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Afgooye ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen xarunta agoonta ee X xirakacaan Afgooye waxa ayna goobta kula kulmeen ardayda wax ka barata xiradan agoonta lagu xanaaneeyo imaamulka xaruntani ugu horeyn agaasimaha xarunta dhexe ee X xirakacaan Afgooye Dr. Iso Faaduma Maxamed Jimcaale ayaa maamulka maanta booqday ugu warbixisay habsimi u socodka waxbarasho iyo mid nololeed ee xaruntani aniga ku hadlaya magaca xarunta shaqaalaha ardayda dhammaan waa salaamaya waa la soo dhaweynaya shirkan wuxuu ku saabsan yahay shir saxaafadeed
كهل ليس جريتان كحرنته رون هانتي حرنته أنا حرنت حقه سو جرينا هيت لا حل جسياد برة وحنا لينجر حرنت عقون تاه هيا دور نوعية لوكال فيرنين انت كذب حرنت بربر كوي بدبادي إلهي بانا قرب نوسي إن حرنت عنيتو كنت واحد حرون عاد وشقيس قبطة هولها الله إدمضي إيه حنانين تعرور تأغون تا يدن يرتا وحي كبت بعد دمان بربر كي دلك كدعي رون أهانتي سيدا عادكو أرك دونتان فيديوش لصوت دوبي يا مرتدى نلجوكتي لما لا صارك حرنتا وحا كسو بحي دالين يرى اد وفر بدن او رون هانتي ما تدافع دونك كلا دوان جوغان مسؤولين قرن اي كمديهين مرقاتنا اذا كاكا بلشاد الصوماليات يا مسؤولين تقرن كلا اذا كا وجود بن دونا وحي اصو عركتين انت اسكدب وحان هل كان عدسي فرين قار وقصو جيدنا يا كو مدحوينا قرنك وقور ريو محمد عبد الله فرماجو قدومي كوحيقين كمامل كي ماليادة دقمد أفقو هي عمر معلو او اسنها اللي ايا شيقي ان كمامولهان اي كارنتو ذا كقادان دونان اسلامركا ناكو كوبوغا ذيي مسؤولين تحرونتان ان اي سيد دردر قليان waxaan ku arnaa meesha hool wanaagsan arday wax la barayo si wanaagsan asluub leh aradii motoradii alaabtii wax dhibaato aysan gaarin waxaan uma jecelinaynaa allah kadibna gabadha meesha hayso oo qaadamo marka waxaan codsi u diraa ganacsatada degmada afgooy zakada ay bixinayaan inay la soo gaaraan masaakiintan agoonta ee jooga xaradan agoonta degmada Abgooy halkan oo ah xarunta agoonta ee xirkacan ayaa waxa markaasi ay ka mid tahay goobaha qadiimiga ee markaasi ku yeel degmada Afgooy Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal Televisionka Universal gobolka Shabeelaha Hoose الكوركا سياد كالا سعوتان و تلفزيكا يونيفرزال استوديا همقالة مقدشو مركانا وركا ديبادا مدحوينها ودنكا توركيغا رجب دايب اردوغان ايا صحافيين تا توركيغا اوغوهن جبي ان اي كا ارغاسو ان اي كا ارغاسو دونان هدي ما مولكا اي كتبيان وررنا وعيا شرفكا دالكا توركيغا رجب دايب اردوغان مدحوينها ودنكا توركيغا ايا مانتا او سبديا اوغوهن جبي ورباهن تا توركيغا إن أي كا أرغوس أرغوسي لكل مدونان هدي أي فافيان وررنا وعايا قيم كا أساسيقا أي تركيدا هذا الكاسي أيو كالجيدا بدحونا تركيقا صحفيين تا أما صحافة دا ودن كاسي تركيقا طلابادان أي سورتا قل أي تهي إلي هرنا أو تهي فافريب ديرا دا أو لغو سمين دونو ورباهين تا تركيقا سلمركا راي تهي طلابو كو جهن wargeys ka soo baxay dalkaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay talaabadan lagu ilaalinayo dhaqanka qaranka ee Turkiga isla markaana lagu hortagayo in ubadka ay ku barbaaran arimaha ay wargeyska ka waramayo inta ay si xun u sameeyaan warbixinada waxyeelana leh dhamaan warbaahinta qoraalka tan maqalka iyo tan muqaalkaba Erdogan ayaa arab dhabay waxayna yihiin warbixinadaasi laakiin waxa uu tilmaamay in talaabada sharciga waafaqsan laga qaadi doono hadallada ficilada u muuqda ee ka soo yeeray madaxda sare ee Turkiga ayaa u muuqda in faafreb dheeraad ah lagu soo rogi doono warbaahinta dalka Turkiga ka howlgasha wara hadalkii ugu cuslaa ee madaxweynaha Turkiga u jeediyo saxaafadda intaasi ayaan ku joojinayaa wararka telefishinka Universal tan iyo kulanka dambe nabadiin.